السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديل وحا كسو دواتان وركا وربهنت اس بي سي ايدن كايماني خرونتا دخي مغالدا بوساسو قودبدا اد كو داوان دونتان انت ان كو غودجرنا تبينتا وركا وربهنت اس بي سي هدي ربيغا وادليدمنا وحا كميدا كان كهدر شل لوغي استوري عبد الله محمد شيخ طون او كاتيرسن وربهنت اس بي سي او حلغا غاراي waxgaradka gobolka Gardafu oo ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha wadada Lafagoray. Barakacayaasha ka barakacay fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne oo laga deerinayo xaaladooda xilli ay fatahaadihii weli jiraan. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo dadweynaha reer Berbera ugu baaqay in ay qaataan awaamirta guddiga COVID-19 ee Soomaaliland. Bulshada Jirriiban ee gobolka Mudug oo deeq xoolo ah ku wareejisay guddiga gurmadka magaalada Qardho. Magacaygu waa Raqiy Ruun Maxamuud qodobadaasi qodob kale dhowr ah ayaad ku daawan doontaan inta aan ku gudajirno tabinta warka warbaahinta SBC u diyaar garoobay warka faahfaahsan hagaag daawadayaal haatana waxaad ku soo dhawaataan warka faahfaahsan aan ka hadal shalay loo geystay wariye Cabdullaahi Maxamed Sheikh Toon oo ka tirsan warbaahinta SBC ayaa xal laga gaaray hadaba warkan waxa noo soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Daacad wada hadal dheer kadib waxa xal laga gaaray gacan ka hadalkii shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wariye Cabdullaahi Sheikh Doon kaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Xamarjajab Guhaad Sheikh Xasan ayaa waxa uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed dhacdadii dhacdana waxaan rajaynayaa in aysan soo noqon oo markii horeba ahayd wax iska kooban wariyaasha guud ahaan tacdiid loo geysto runtii waxaan leeyahay lahaa ha laga joojiyo oo wariyaha doorkiisa iyo shaqadiisa lagu ixtiraamo qof waliba waxaad gudub ku samaynaysana waxaan dhihi lahaa ka joogso dabcan sharci ayaa jiro nidaam aa jiro ururadan waxaan kula talin lahaa cid walba wariyo ku xad gudubto in maxkamad ay la fulo Abaadir Cabdiqaadir Cilmi gudoomiyaha ururka Facewatch ayaa sheegay in dhacdadu ahayd mid aan ku talagal ahayn iminkana xalkeeda la gaaray shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii shalayto ay aan ka warramaynay ee warbaahintu ay ka sheekeynaysay wariye Cabdullaahi Sheikh Doon iyo taliska degmada Xamarjajab taliya Zainab taliya Raxma Salaad runtii arrintaas markaa baaritaan ku sameynay waxaan ogaanay in arrin aan si ku talagalah u dhacday inaysan ahayn runtii annaga iyo booliiskuna haddaan nahay bahda warbaahinta waxaan leenahay wada shaqayn runtii arrintaas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan u sheego in arrintaas si maslaxa oo diiniyana u galnay arrintaasna aan ka heshiinay runtii annaga iyo haddaan nahay bahda warbaahinta iyo booliisku waxaan u shaqeynaa bulshada bulshaduna runtii dad maadaama adeegayaashiisa aan nahay runtii baahi badan baa isku qabnaa Sharmaarka Xuseen Maxamed oo ku hadlay magaca maamulka guud ee warbaahinta SBC ayaa sheegay in arrintan xalkeedan la gaaray sidoo kale la isku afgartay inaysan soo laaban waxaan rabaa inaan si waadaxan u sheego anoo ku hadlay magaca maamulka iyo mulkiilaha warbaahinta caalamiga SBC inaan khilaafkii shalay dhacay muxuu ahaayay aad inta badan aad ka aragteen kulli baraha bulshada ama telefishinka ba dhacay qaabku doonaa u dhaco arrintaasi kulli xalkeedii saakan gaarnay halkaasina waxa uu ka dambeeyay kadib markii kulamo aan kala duwan oo aan yeelanay oo aan la yeelan weliba hay'adaha amaanka ee dowladda qaybtood ee weliba gobolka qaabilsan nacyada khilaafka shalay toole dhacay waxa weeyaan siyaabo kala duwan aan looga hadlay loo falanqeeyay waxaana go'aan lagu wada gaaray in cilada noocaas oo kale aysan dib u soo laabanin sidaa ay tahay nacyada labada dhinac oo aan isleenahay kulli wax waa ka jireen dhageysiga la sameeyay haddii dhageysiga la sameeyayna guud ahaan waxa ay ku soo aroortay arrintaas ay ku soo biishubatay in arrintaasi waxa waaye la xaliyo sida aad muuqaalka arkaysaan ba hay'adii amniga qaybtoodu ayna la fadhiyaan
أنا جي مقرن هساي مامولك هاي وتشونا الرادور بهن تقريب تودا وحوا إن اللي تشوه قدومي الدقمة دا حمر ججبوا إن اللي تشوه ألف تركيسي سيدا أو إتاي هاوشي مانتا مش هسيكو سؤال لاتي وحاروا إن المرك أنت قوم هاد عليو عدك استوكا خيب خادتي برامج كان شلاي دعي حلنتي سيك هذا الكيسة وحاروا إن سيجود قوم هاد عليو سيجار وحاروا إن قوم هاد عليو تليا رحمه سلاد محمد رحمه صندير oo magaranaysay saakay madashan hadda aan fariino nagu casuuntay abdullahi maxamed sheekh doono isawna aha ninkii magaranaysay shalay shaqadan u dirnayo waxa soo duwa hawshaasi guud ahaan waxa weeyaan waa laga heshiyay abdullahi maxamed umar daa telefishka sbc muqdisho barakacayaasha ka barakacay fatahadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa xaaladooda nololeed laga dayrinayaa xilli ay fatahadii wali halkaas ka jiraan. Hadaba warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha Cabdinuur Cismaan Aadan Arays. Xaalad nolol xumo aad u liidato ayaa soo food saartay dadka ay saameyntay ku yeelatay fatahadii uu sameeyay biyaha wabiga Shabeelle. Dadkan ayaa waxa ay gooteen ay ku yihiin deegaanka ifka akhiro ekis garoonka Black Star ee dowladda magaalada Beledweyne dadkan barakacyaasha ayaa waxa isku jira dad waayila ah iyo dad muruqmal iyo dad beerley ah waa kuwa qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ku sugan deegaankaasi oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay ifka akhiran taaganahay dad dhibaateysanahay dad soo barakacyaanahay meeshaan dadan isku keentay ninkii islaam ee oo umada u gargaaray ilaahan sugeynaa dadkastan sugeynaa meeshaan waxa waadanaana keentay dhibaato guriga inaga soo bixisi beledka masiibada haysto ilaahan naga dul qaado rabbiga subxaanahu wa ta'aala naga dul qaadi karo inta ka soo ganinki islaam oo noo gargaari lahay oo umada u gargaari lahaan sugeynaa ilaahan soo barakeeyay aniga dhaxanta ma qabtay xal roobka nagu kordhay ayay guri wax gur ma haysano waxa haysano malahan baay wana haysa cid wa soo barakacday waana soo jirnaa biyaha waana sii jirnaa waxa gacan loogu jira malahan wax ninkii ma noo shaqeeyo cunigu waa baahanahay waxa islaamkan aan daba socdaa waa kaas hooyii aabbo islaamka hooyani aabbanayi ala intaan walaalayaan oo walaalahana waxaan meeshaan iskaana keenay inaan barakacannahay oo isaaqara aan kusoo barakacnay dadweynaha caalamka ku nool waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha samfalka iyo maamulka waxaan ku codsanaynaa inay wax alaala wixii ilaahay asu soo dhiibo meeshaan ay nagu siiyaan dhacaasaan ku nahay meeshaasaan isku imaanay marka alxamdulilaahi baadiye iyo magaalada gudaheedaba biyihii idan soo barakacno beerihii aan yax naga soo cuneen oo abaaro timid oon imaanay ayaa haddana alxamdulilaahi biyahan ayna soo kiciyeen oo xaafadihii naga soo kiciyeen maatada ayna iyo bukaanka ayna si kastaba waxaan ugu naalna male daktarna ma dul joogo alxamdulillah dhaqaale aan ku meel marina ma hayno marka alxamdulillah gurmadna kor taagan oo maalin kastaba noo imaanay ma lehen marka waxaan doonaynaa hadduu ilaahay raalli ka ahaado si walaaltimaa cidla arka ciddii ilaahay uu noo soo hanuuniyo walaalaha inaa gacan in lagu siiyo maatadan macnahan awooddu u waynay dambeyntii guddoomiyaha deegaanka ifka akhire ekis garoonka Black Star islow cabdicasiis ugaas xasan ugaas rooble ayaa dhammaan dadka mucsiniinta ah hay-adaha samafalka ee ku howlgala magaalada Beledweyne magacda Hirshabeelle maamulka gobolka Hiiraan iyo cid alaale iyo ciddii wax ka qaban karta ugu baaqay in ay gargaar ay la soo gaaraan hadda ay ku sugan yihiin haddii si dhaqso leh hadda aan looga soo jawaabin waa geeri waa dhimasho qofka markuu dhinta intaad haddii aasi lahayd duug lahayd asoo nool yahay wax sii hadda duugsa haddee dad duuga ma la waysano oo cid hadda qofka markaas nool yahay inaad wax tartidaa muhiim marka waxaan maamulka ka codsanaynaa in hadda fariintan aan gudbinayno inay naga qaadaan oo dadkii sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo adeegaan si ay ugu badbaadaan dhimashadii soo socotay si ay ugu badbaadaan dadkii waxaa ku jira dad xanuunsan dadkii waxaa ku jira dad waayeela Cabdinuur Cismaan Aadan Arays idaacaddii TV-ga caalamka SBC magaalada Beledweyne bulshada degmada Jirriibaan ee gobolka Mudug ayaa deeq xoolaha waxay ku wareejisay guddiga gurmadka magaalada Qardho warkan waxa Qardho ka soo dirtay wariyaha Xabiib Cabdi Ibraahim deeqdan xoolaha oo dhan 3 tiro iyo bar ariga oo ay isku soo aruuriyeen bulshada degmada Jirriibaan ee gobolka Mudug
iyadoona ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka qardho waxaana xoolahani loogu talagalay dadkii ku xoolo beelay roobkii daadadka watay 28-kii bishii abriil ee lasoo dhaafay qardho ku soo rogmaday xafladda deeqdan ay ku wareejinayeen maamulkii shacabka degmada jariiban ee gobolka mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka qardho cabdiraxmaan axmed xasan kabtan biixi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada jariiban ayaa ka warbixiyey deeqdan ka timid bulshada degmada jariiban ee gobolka mudug adii anoo ku hadlaya afka degmada jariiban maamulka golaha deegaanka shacab dhammaan waxaan tacsi tiraayaloo aan uga wadaa reer jariiban walaalahan reer qardhood oo biyihii ay harqiyeen waxaan leenahay innaa lillaahi wainna ilaahi raajicuun intii ka dhimatay ilaahay waxaan uga baryaynaa samar iyo maad inuu ilaahay ka siiyo intii ku hanti meeshana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr iyo uu khayr ugu bedelo insha allah halkan waxaan wadaa maantay anoo ah wakiil uga ah degmada jariiban iyo deegaanada hoos yimaada ari aasnari walaalihii ugu deeqa oo ku taakuleeya inkastoo aan soo dahnay taasna sabab waxa ahayd laamiga ka fognahay ari tiradoodu tahay 350 insha allah baan rajaynayaa inaan ku wareejino haddii wax tarimaysa 350 meesha dee xaaladu ma ku baabay laakiin waxaas niri walaalihii maadaaba ay yihiin dad isku dhow xagtaatiin haddii intaas baan soo garanay ay tabartay noqotay xubno ka tirsan guddiga gurmadka qardho ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyay bulshada degmada jariiban iyo maamulkooda waxaan ka mahadcelinaynaa suntii sida walaaltinimada iyo ehelnimada leh oo aad ugu soo gurmatay dadka reer qardhood oo runtii daadadka wax ku yeelmay ama biyihii soo rogmaday mugga ka qaateen waa dareemaynaa waxa weeyaan jariiban waxay jirdhaa meel aad u fog oo halka hadii la yeelaa 600 kilomitir wax ku dhowbay u jirdhaa marka waxaan leenahay ma soo daahin ee runtii waa soo dadaasheen wax kasta waxaa ka fiican dadaalka aad ku bixiseen arigan saan dareemaya ama aan la socday waxaad ururinayseen bishii rabadaan oo dhan baa ururinayseen arigaas oo neef meel ugu tagsay warbaadiya laga soo ururinayay marka aad baan idinka mahadcelinaynaa dhammaan bulshoweynta reer jariiban meel kasta oo ay joogaan waxaan aada iyo aad maanta u bogaadinaynaa reer jariiban oo keenay arigii ugu badnaa na soo gaara 350 neef runtii waa ari aad u badan waana arigii u badnaa na soo gaara reer jariiban iyaga oo gaalka ayay muddo badan u jira oo mee raf wadadu raf tahay inay doorka intaa lee qaataan waa ku bogaadinaynaa waana ku mahadinaynaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka waxaan qirayaa maanta in reer jariiban oo isku dhan degmo ahaato tuulo ahaato inay keeneen arigii ugu badnaa ee la keeno intii dhibku ka dhacay magaalada qardho arigaas oo ka kooban noocyadiisa kala duwan isugu jira nooc walba isugu jira tiradiisuna tahay 350 neef waxaanu ka guddoonnay reer jariiban degmo ahaato shacab ha ahaato kulli ha maamulkooda ahaato waxaan leenahay waad mahadsan tihiin maamulkii iyo shacabkii gabdhihii dhallinyaradii waxgaradkii hawshaas soo abaabulay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ilaahow cimrigooda barakee ilaahow camalkooda barakee ilaahow caqligooda barakee ilaahow awlaadooda barakee ilaahow xaasaskooda barakee ilaahayow awlaadda baari uga dhig ilaahow odayaasha baari uga dhig ilaahayow khilaaf iyo shar ilaahow ka dhex saar ilaahu midnimada jariiban ilaahu koryeel waxaan maantay halkan uga mahadcelinaynaa degmada jariiban iyo degaanka dadka degmada jariiban oo 350 neef oo ari ah u keenay gurmadka ee degmada qardho oo fatahaaduhu ay ka dhaceen arrintaas oo uu abaabule iyo isku dubaride iyo horkaco ka ahaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada jariiban master biix degmada reer jariibanna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay haydin barakeeyo xoolihiina allah barakeeyo xooggiina allah barakeeyo xiskiina allah barakeeyo xaasaska allah barakeeyo hawadiina allah barakeeyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa xabiibladana cabdi warbaahinta s b c magaalada qardho bankiga Premier Bank ayaa soo gabagabeeyay tartan adeega bulshada kaasi oo soconaya bisha Ramadaan warkan waxaa sii anbaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan British Banka Premier Bank ayaa maanta soo xiray barnaamijka tartanka adeega bulshada
kaas oo socday bishii barakaysnayd ee ramadaan. Tartankan ayaa waxa ku tartamayay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Soomaaliland. Ugu horreyntii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar, Professor Mubaarak Ibraahin Aar. waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay wadooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la ama googo'na in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimka. waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaaran in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. waxyaalahaasoona wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 gruub ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16 gruub 8 baa ka soo baxay, 8 baa sii tartamay, 4 baa ka soo baxay, 4 baa tartamay. tartamihii koowaad ee ku guuleystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaaisadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa. waxaa la ay ku tartamayeen run ahaantii si qiiro leh oo waddan jacaylu ku jiro oo waddaneed ku jira ay u qabanayeen. xiise badana runtii way u hayeen, bulshooyinka ay wax u qabteen ay taageerna run ahaantii waxay noqotay wax aad u muhiim ah oo dadkaasi aad ay ugu farxaan. dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Caalamiga ee Premier Bank, Professor Sare Nuruddin Cabdi Cilmi, oo isagu hambalyeeyey mufakirka barnaamijkan iyo sidoo kale warbaahintii qaybta lixaad kale ka qaatay barnaamijkan. jeclahay inaan iyagana aan hambalyaga gaara gaadhsiiyo si gaara ugu horreyn horta Professor Mubaarak Ibraahin Aar oo fikirka iyo hirgelinta barnaamijkan balaha runtii. waxaa sidoo kale iyagana aan u mahadnaqaya bahda saxaafadda oo iyaga laftirkoodu baahinta iyo in barnaamijkan uu gaaro bulshada Soomaaliland qayb lixaadla ka qaatay. waxaan u hambalyeynayaa guuleystayaashiisi guud tartanka maaragtay ku guuleystay, si gaara guuleystayaasha kaalinta koowaad galay, iyo si guudba dhammaanka qayb qaatayaashii barnaamijka. waan odhan karo dhammaantood way guuleysteen maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda wax maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul waxqabad toosa gaadhsiinaya. dhammaantood way guuleysteen. kooxda ugu fikirka fiicneednayagana si gaaraan u hambalyeynaya. haddaan barnaamijka soo laabto, barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. hadda sanadkii saddexaad baan si xidhiidh u samaynaynaa. sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda si markaa ula imaadaan afkaartaasoo noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta badan. marka laga eego dhinaca ardayda kala duwan ee barata habka loo daryeelo bulshada inta nugul, wuxuu ku soo jeediyay runtii sidii ay bulshada ay adeeg ugu qaban lahaayeen, sidii ay u caawin lahaayeen, sidii ay u taakulin lahaayeen, fursadaha ay hayaan runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen sidii dadkaasi markaa ay uga faa'iideysan lahaayeen. arrinta labaad waxaa iyadana muhiima in loo mahadnaqo banka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu ardayda intooda la timaada hal abuurka noocu doona ha noqdee inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay banku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah isla markaana had iyo jeer ku howlan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay. gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga oo isagu sheegay inuu barnaamijkan ahaa barnaamij ay dadku wax badan ka faa'iideen. waxaa salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xilitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan dhex furkiisa ku wada joognay. waxa kaloon aad iyo aad u ammaanayaa runtii dhallinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guuleystay kuwa aan guuleysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guuleysateen.
guushuna waxa ahayd meel qura oo waxa ahayd in dadka tabaaleysan ay noogu jilaysan in wax la tari karo inayna awoodahayna inagu jira inaynu wada tashaabin karno taasay ahayd muxuu ujeedada programku cabdiraxmaan yaasiin abuukar british warbaahinta s b c hargeysa mas-uuliyiinta gobolka saaxil iyo kan degmada ayaa bulshada berbera ugu baaqay inay qaataan awaamirta guddiga covid 19 ee somalilan warkan waxaa noo soo diray wariyahayga sacad tayawaan maamulka gobolka saaxil iyo kan degmada oo maanta si wada jira warbaahinta ugu waramayay ayaa waxay shacabka reer berbera ugu baaqeen in ay qaataan amaamiirtii iyo qodobadii ay soo saareen guddida heer qaran ee covid 19 ee somalilan kaas oo ay ku sheegeen inaan lagu tukan karin salaadaha ciidda goobihii lagu tukan jiray sida bannaanada majaajijada iyo wixii lamida barasaabka gobolka saaxil iyo duqa magaalada berbera oo amuurtaasi ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa iyo dhammaanba gobolka saaxil marka hore waxaan leenahay ciid mubaarak taqabal allaahu mina wa minkum lisaalix alacmaal ilaahay ciidka haynaga aqbalo insha allah beri ama saadanba ah ilaahayna dunuubteena ha dhaafo ilaah raxmaankii xanuunkan dunida o dhan kadeeday haynaga nabadgelyo kabacdi waxaan aad iyo aada usii adkaynaynaa guddida heer qaran markay iclaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobollada iyo degmooyinka haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba waxaanu idiin sheegaynaa in aanu fulin doonno oo aanu ku adkaan doonno awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay waxaa lagu adkaanaya waa badbaadadaada sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan oo boliiska habeenya maalin kugu soo jeedo ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya oo kuleeyahay caruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaashaa iyo eedada hagaasiyan xanuunkaba lagu leeyahay awaamiirtii ka soo baxday guddigii heer qaran ee covid 19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd waxaan leenahay awaamiirtaas eedaynu u fulinaynaa salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa kiyo bulshada loo danaynayo badqabka bulshada loo danaynayo horay waxaynu ka gobol ahaan innagoo isku dhan isku raacnay inaynu taraawiixihii joojino oo aynu ka horrayno gobollada kale maantana amarkaa ka soo baxay heer qaran waynu fulinaynaa nin walbana wuxuu ku tukanayaa gurigiisa reerkiisuu tujinayaa gaargaarba loo kala tukanayaa meel la isugu soo baxayaana ma jirto ee masaajid lagu tukado iyo meel bannaanoo laysugu imanayaana ma jirto qofku intii uu qof kale xanuun qaadsiin lahaa ama ka qaadi lahaa ha ku ekaada gurigiisa halkiisa ha ku cibaadaysto waa sunne sunnal maakada waxaa lagu ogolyahay inaad gurigaaga aada ku tukato taa intaasaan leenahay ta kale maalmahan oo kale gobolkeenna waxaa iman jiray dadka dalxiiska isku socodkii gobollada waa la joojiyey waa sacad maxamed maxamuud sacad taiwan telefishinka caalamiga s b c magaalada berbera masjidyada magaalada boorame ayaa khudbadii jimcaha waxaa looga hadlay bixinta sakaatulfitriga iyo weliba xanuunka covid 19 ee dunida ku faafaya warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga axmed diiriye ciltire culimada magaalada boorame ayaa khudbadii jimcaha ee maanta ku soo qaatay bixinta sakaatulfitriga haddaba sheekh maxamed siciid saaweer oo ah khaatimka masjidka huda ee bartamaha magaalada boorame ayaa khudbadii jimcaha ee maanta isdultaagay bixinta sakaatulfitriga waxaa kaloo nabigu yidhi masaakiinta uqnuuhum can adawaafi fii hada alyowm waar maalinta masaakiintu inay wareegaan ka kaafiya maalintaa ka fadhiisiya farxad farxad weeye haddaba sakaatulfitri waxay la mid tahay culimmadu yidhaahdeen ka sujuudi sahwi sujuudi sahwiga salaadda marka la tukanayo haddii la sahwiyo oo atxiyaadka hore laga tago ama khalal uu yimaado sujuudu sahwi lala yimaadaa nabigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam sakaatulfitri waxa weeyaan buu yidhi waa duhuratu lisaa'im min allagwi walrafath wa ducmatu lilmasaakiin ninkii soomanaa ayaabay maydhaysaa wixii ka dhacay bay iyo kabaysaa qofka miskiinka ana raashin bay u noqonaysaa
صوم كينا وحي إنك دعي أجل جبي أيها جنسا سكاة الفطر دو سيد السجود السهل جبا أو صلاة أكبر أيها إذا أكبر مركز الشيخ محمد سعيد ساوير وحاو برشادة وقباقي إن لغا قايب قلو لغونا تكدو دادك وديرو حانونك كورونا فيروس موافتشي شريعة إسلامك قف قوادر اكتو مركز وبكوين لبوغدو ووحيبا دينتي نوجديس إن لبوغدو كذلك إن لميرو إن لغو تكدو إن لكنفو إن لآسو ووحا إن لغا دادتا نول لغولي هوية هذا وقف حنون كان أودن تا إلى هاي نجاه أي نجاه يعمل هذا نك أودن تا حنون كان والله ما يدي والله قلت كني والله أصي هذا لكن وحلو ما يدي أسد دخاتير تو إيش شجعان عافي ماتو هذا وحش شجعان ده دخاتير تو حمش شجعان على صور اللي يا إسكروه لو قاضي أفرن روح وحد حدا ما ياي وروضت في قريب ديسي وأنا بقول ده خطير توحام الشيء يامه، ده خطير توينه وحشيكان، سأله ما يدري يا، سأله سكيا لا يا، وما توينه وحشيكان، إننا وينلقو إلهي آمين سن سبحانه وتعالى، قف قد أنت والله ما يدري يا، أربعة دقيست، وأنا اللي قلت كني يا، وحقوقه من يقولي، وحنا اللي قلت كني ده والله غير فوق ولا غير فوقاني يا، إلا أفقه وكلك الحريم في أفقه حلو حرنا يا. ده القفي لما قفي هو هي لما قرنيه لكن أنت قفوا أو قاطوا قادي سيا أو أفقه حدو أيه اللي قلت كوني يميتك ولا قفوا جاني يعني لكن هو قادين قفي ده تاني لقى هرايون أفر مهبلون قرني نبى إسورون أفر قفل قو قاضي أيه لقى هرايا ميجر تساس واردت كين اللي قلت كده ويا فيل نبى ده تاني لقوه محل واردت كقلت كده وما ذكر اللي قلت كده سكتي في اللي بده تذكر رأي اللي قلت كنيه لكن ولا قف قنيه ولا قلت كنيه قف إلهي بالله بريه يا والدنيا دي بكتري وكرنا دعي صومها إلهي إنا نؤبرني ويا سبحانه وتعالى قف كنا مركل اللي قلت كنيه سيد وضد مقشو خرطة وإن لما يرد قف أن لما يرد اللي قمت كده صلاة هي ما يرد خرطة وحه الرئيسة ما يرد قه الرئية هذا قف دي بده أن قلت كنيه إنه أو دي بده أو كده إنتي horta waa in la meedo marka la meedo man salaatul janaa qayb ku tukanayna isagoo la meedin lagu ma tukanayo taa ilo gado shardi waxa ay salaad in meedo horay kadaliga qofkani aan ku tukanayna horta waa in la meedo marka la meedo waa lagu tukanaya waa la raaciya haba laga fogaaday laakin salaadu waa muhiim salaadu waa muhiim warso ogaada hadii waxa ku tukada la waayo مجالات دمبيلي ألفين قنيان واحد لا وفرض الكفاية لنا شيء فرض الكفاية هذا مقشو وشيء مركي برسميان بركة كلا دمبي وكذا عيو فرض الكفاية أحمد ريع الترى ورك ورباين تي إس بي سي بورما ماذا حوينك حقن كسومال لان أيا كهاد للاي أمر ركسو بحي قدقا كوف النينتين السومال لان هادا باوركن واحا مقالة دا هرقيسان نوغسو ديري ورياه يقا ورسم الله عديري ماذا حوينك حقن كسومال لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل شيرا سيلي أهانا قدوميها قدقا كورتاك عابغا كوف النينتين إيهير قالان ورباهن تالله الله إيا تفاصيل كبحيير وآمر دوان كسو ياري قدقا كورتاك عابغا كوف النينتين كاسو يكسو سارين دقدقا قمال مها عيدة وحونا ماشا كساري توما كسو يري برشد الرير سومالي لان ساد شكتين وحشا لسو سارنين قوانو قوانو دا سنكو حديد انو دقدقا قد دوينها والماها براكيسان اللو دعش عيدة وحمقا قوان كي قجها انان لسكو انان قبل اسكو سعون قوانان اسكو قد بين حنوكي قبل وحايا وقبل قاركو دين حنوكو آد ويري هاي قبل قاركو دين حنوكو آد كبلي هاي تهدر سيدين سيانس لسكو قد بين حنو نضا قال هاو حن آدي آدو ولا سوصارني ودوكتين عاصب الدهر قيسا وقوبة مقالدو باقتي ودد تراض قبليشك بغالي لليرتين وحن آدو حيد إن اللي مقالدو مقالدو حيسك آدو تقع بربراء وحق ضباشة وحيسيان يبور ما تادر تيد وحن مانتك أي بان كان صار وحن ويان إني لليرتي هني ول مقالدو شجوغو كي بربري جوغي هالك ريمال ها يكي هرقس جوها كتق لها يكي بورب جوغي هالك ريمال ها انتما لكن ما حددينه قال ذيك قارك اللي هو راعي نهضي
waxaanu raacinay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahaynaa aynin ka dhiganay free oo iyaga ugudhood intay caruurtii soo wada qaadaan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexeeda isku keenin laakiinse qofka looma diidayo in caruurtiisa gaar u tamashlatago ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeen ama markaa waxaan leeyahay hergeysa waxa u bannaan inay wixii kasoo arabsiiyo abaarso iyo wixii ka sokeeya degmada hargeysa ayay ku xadidmaysaa xaggana ilaa dacarbul bay ku xadidmaysaa magaalo kastaba inta degmadeeda ah ayay dadkeeda usoo ay caruurteeda maarata keeni kartaa ama soo gaari kartaa laakiinse waxaa ka mamnuuca way amar ku qabaan ciidamada amnigu inayna magaalana magaalada kale ama degmada kale ayna u gudbin beertka iyay ku qabaan amar ku qabaan gaadidka dadweynahana ka maanta hore waa lala shirayay waana loo sheegay fariintaasi inaan marata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyna iyaguna iska mastaan iska ciidaan waxaa kaloon aada u adkaynay gaadidku maha dadka isdhexgalkooda inay dadku ururo badan sameeyaan oo dheeladeena ciidoo kale waa sameyna casuumada iyo xafladay sameynayaan inayna xaflado iyo ururo iyo marata isku imaatina sameyn karaayaan inuu xanuunku faafo inaanay sameynin oo sidii hore u xirnaa awalba ururadu iyo isku imaatiku sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax guud ahaan wax urura ciidda sidii iyadoo maalmmaarata maalmo aada u qiyo badan ugu ah xagga islaamka haddana dhibaatada jirta awgeed iyo darurada maanta dhacday inaynan la isku iman oo kow laga bilaabo masaajiddii aanan la isku imanin ama garoomadii lagu tukanayay maadaama ciiddu ama salaada ciiddu salaa sunnaa tahay in cid walbo ay naga midi shacabka reer soomaaliland guryahooda ay ku nagaadaan kuna tukadaan laba inaan goboladu guud ahaan labada cisho ayna wax isku socodi ayna isku soconin oo gaadiidkii dadweynaha dhammaantii hadduu u kala baxayo gobolayo hadduu ka dhex shaqaynaya magaalooyinka waaweyn sida hargeysa burco iyo berbera gaadiidkii ka dhex shaqaynaya waa gaadiidkii dadweynaha iyaganaan joojinay iyadoo mar walba ka duulan inay abuuraan urur maadaama ciidii farxad tahay baskii 20-50 caruur a fuulaan wadda midnaankaas maata ku saroobaan oo qof keliya ama laba qof xanuun qabaa ee maarta hawshaasi ummadda xanuun gaadhsiiyaan. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa. Guud ahaan ba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa halkan idinka tabinaysa anigoo raaqaya Run Maxamuud ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warkan mid lamid ah ma dhigaysa ku kulmi doono haddii rabbiga uu dalaydmo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.